السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام ومضى الصومالية ميل كستا والعالم كتشوكتان سلام الله عليكم. بعد السلام سلام كدبوا العيال وحان ربي انان أرين يرو آد والله يقمروا قيسي آد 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 إيجا مروغة سي أو آد إي حنوش سي أو كسي حنوال إنا إذن لو ذاقو أو لنا عاس جبوتي كسو قاري بحويان ويل باو حو كتغي إتوبيا وحونا آدي جبوتي فويل ير أو أغون أه أو آدي جبوتي إنو كسو شقستون نولو الملميت كيسا أو هلقا كسو دبرو Soomaalidu waa iska taqaanaan oo de qof walba wadankiisa loo uriyo meel kale u ardaa. Waxa dhacday wiilkaas inuu nin darawal la shaqeynayo reer Jabuuti ah isaguna uu ahaa Kirishboy hadduu ahaa waxa dhacday markay muddo isla shaqeynayeen wiilkii yaraa Kirishboyga ahaa walaashii ayaa waxaa dharbaaxay ninkii darawalka ahaa ee uu u shaqeynayay ka yari markaa waxaa muuna oranin wiilkani waxaa muuna oranin Kirishboyga ah ee darawalku walaashi dharbaax laakiin dad kale oo meelaha joogay baa xoogaa la dagaalamo arrinkii saasaa lagu kala tagay laba sano kadib ayaa waxaa dhacday kii yaraa oo guri fadhiyo qureecanaya ayaa beesha daaradda ah ee guriga hortiisa ama ardaaga sidaan u naqaanaba ayuu qaylo iyo buuq ka maqlay misna waaba ninkii darawalka ahaa ee bergii ay isla shaqeyn jireen ee walaashii dharbaaxay oo meeshan qaylinaya oo dad wata oo niman kale ay isku qaylinayaan kii yaraaba saas isu soo taago oo isyidhi dee meel lagu qaylinayo laisku dagaalayna waad ogtahay waxaad soronaysaa fiiri bal waxaa ka jira ninkii darawalka ahaabaa isha ku dhuftay wiilkii yaraa ee berigii Kirishbayga u ahaa walaashii dharbaaxay xoogaa yara xurguftii dhex martay markaasaa intuu dadkii kasoo dhex boodayba wuxuu yidhi war amaanadi doonaysay anigu xataa waa ku doonaya ogow war anu kuma doonayna adiga meesha waa lagu murmo waa lais dagaalay darawalkii boolis buu wacday jabuutiyaan ah gaari ordayaa yimid kii yaraaba dhab waa la kaxeeyey booliskii iyo ninkii darawalka iyo wixii isla socdaa is wada raacay markii ay tageen kadib dadku way isla wada hadleen oo war wiilkii baa la xidhay odayaashii iyo isaga ka socotay ka yaray la xidhay aaway wixii waa la isdiyaariyey habeenkii oo waxaa la siiyey subaxii aad aadaan meesha booliska oo odayaal iyo wiilkii yaraaye ninkii darawalka ahaa wuxuu xidhay heerkoodii wixii baa lasoo helo waxa la yidhi aynu dee aadna oo aan la soo hadalno maadaama aan odayaalnahay aan ka odayna meesha siday dee dhaqanka soomaalidu buu ahaa weeyaan subaxii markii la tagay meeshii maxaa lala kulmay waxaa lala kulmay wiilkii oo frinjeerka meydka ku jiraa loo tagay maxaa ku dhacay subaxii isagoo qureecanayaad meesha ka kaxaysay wiilka yaraye dadkii way ordeen oo maxkamadda guud ee Jabuuti baa la aaday waxaa lagu yidhi dee wiil baa naga dhintay saasaana dhacday saasaa dhacday dee waxaan rabnaa war cad inaad noo keentaan kaale wax noo qabta idinka idin hoos joognaaye cadaaladii waa idinka soo maaha haa kaaleena kala xaqa marka dadka maxkamaddu waxay tiri nin doctor la hadashay waxa ku tiri orod wiilka soo baar waxa ku dhacay dee soomaali waa taqaanaani malaha hoosta xoogaa la iskala yar hadlo ninkii darawalka ahaa intuu soo laabtay unbuu yidhi yaqti isagaa iska dhintay yaqti he raalli ahaaba oo meel yaroo xunbuu ii saaran yahay yaqti isagaa iska dhintay kulaha iska baktiye sorry yuu ii fariisan la'yahayba dabeel xun baa socoto meel anaanaan iska fadhiyaa
yaa isaga iska baktiyey markuu yidhi war wiilku ma baktiyey karee shalay isagoo qureecanayaad soo kaxaysay waxa jiro sheegay runtaa marka 7 maalmood buu frinjeerka ku jira wiilka maalinkii 8aad banaankaa loo soo tuuray waxaa lagu yidhi yaqti baktiga dad qaadanaysin qaata haddii kalena ayadaan u tuurayna yacni waa wuxuushnimo waa bini aadannimo ka bax cadaalad darro lambar wan weey weligay qof saas u dhaqma maana arag weligay ashadulcimriga sidii baa lagu soo qaato kii yaraa waa la aasay ilaa hadda wax dadkii odayaashii dhalay darawaliintaas iyo nimanka booliska ah wax dadkii yaraa ee masaakiinta ahaa ka daba yimid oo yidhi warse wax idiin gaadheen war wuxuu xaalku suu ahaa oo wax weydiiye ma jirto xaaraan haddaba jabuutiyey dal baan ahay baad igu wareerisay aniguna dal cadaalad iyo kala dambayn iyo garsoorle baan kuu aqaanay seebay wax u jiraan oo meeshaada booliskaaga iyo ciidankaaga waa kuwan mooryaanta ee dadka iska dilaya ee wadnaha iyo keliyaha kala baxaya reer jabuuti ba waxaan ka maqli jiray asxaab badan oo reer jabuuti abaan leeyahay mar walba waxay igu yidhahdaan cadaaladkii ma jirta jabuuti ana waxaan ku odhan jiray war wadankiina mucaarad ha ku noqonina ee wadan fiican baad haysataan iyo dowlad fiicane taageera misna qof walba isagaa gurigiisa kaa og qof walba gurigiisa isagaa laga waraystaa waan qaldanaa markaas baan u malaynayaa ismaaciil cumar geelle iyo xukuumaddiisa la hadlaya maxkamadda guud ee cadaaladda ee jabuuti iyo booliskii nabadgelyada ee nabadsugidda ahaa ee loogu talagalay inay dadka kala xaqaan hadday saa ku dhaqmayaan dee waxaan u malaynayaa adiguna waad la ogtahay ya waad la ogtahay uun sababtoo ah qof walba ciidan walba iyo maxkamad walba iyo shacab walbaaba dowladdiisa ayuun buu ka cimri qaataayo dhaqanka ay dowladdu leedahay shacabkuna ku dhaqaaqaan booliis ku dhaqaaqaan wax walba ku dhaqaaqaan calaa iyo taxaal jabuutiy haddii aad leedahay waxgarad haddii aad leedahay culimaa-udiin haddii aad leedahay odayaal dhaqameed haddii aad leedahay dhallinyaro bini-aadannimada garanaysa oo darisnimada iyo walaaltinimada iyo islaamnimada garanaysa aad leedahay arrinkaas wax waa inaad ka qabataan si deg degana waa inaad wax sax a noo soo tustaan wayna ka ahayn ma og tahay soomaalida intaa la eg meel walba waa la isdhex degan yahay meel walba dowlad iyo ciidan iyo awoodna way ka jirtaa qof walba awooddiisa u adeegsan karaa qof walbana markuu waddankiisa joogo libaax weeyaan laakiin markuu meel kala tago bisadda isagaa ka xun haddii aad hadda adigu jabuuti libaax ku tahay ood masaakiinta agoonta ahe nolol maalmoodkooda kirishbaynimo ku soo saarta aad ciidankaaga u dirtay shacabkiiyo shacabkaan la hadlayaa aad boolis u wacayso ood adigu mindi gelinayso yaakti leesbaase ma lehe yaakti waan jajabin wallaah arrinkaasi ma soconayo qof walba sharci buu leeyahay dowladna wuu leeyahay dalla wuu leeyahay itoobiya waa waddan weyn oo hodana cagaar ah kala dambayn leh iyo sharci adu markaad ii timaadid madaxaan ku saartaa oo walaalkay baa tahay laynamana kala garto oo dadka kale sheeyahan la deganahay anigoo soomaali ah kuma tusiya inaad tahay qof meel kale iiga yimid oo walaalkay oo ii soo wareegay inaad tahay garabkaygu kaa fiiriyaa isaguna inama kala garto maxaanu markaa gurigaaga imaado kartoonka iga dhigo dulliga iga dhigo sida xayawaanka igula dhaqantaa sharafta iyo caqliga iyo bini aadanimada waa loo dhashaa waana la isku dhaamaa annagu hadda aanahay soomaaliya itoobiya hooyada soomaaliyeed baan nahay hooyada soomaaliyeed baan nahay dushaasaan idinku wada sidnaa dushaasaan idinku wada sidnaa laakiin xaar waxaan ahayn xaarun baadna marsaan habaar iyo cay mooye wax kale kama faa'iidin waadna habaartaan waadna caydaan annagu madax soomaaliyeed ma cayno shacab soomaaliyeed ma cayno qof walba wanaaggiisaanu jecelaha oo ducaanu meelo fadhinaa mise annagaa qarandidii 14aadka dayaxa atidhi bilay bilkhayr ahoo dadkuba beri horey bini aadannimada iyo soomaalinimada naceed ee annagaaba weli soomaali un ay nagaga dhegan tahay malaha
kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha jabuuti iyo meelahaas waxa naga soo gaaraya dadka bini'aadan baabuurta la marinayo masaakiinta intay meesha saas baca u dhigtaan ay wax ku iibsanayaan macaa lacagtoodii waxooda dhan saa loo xaaqayo la hurgufaya iyagoo cagacad meesha ay ka cararayaan bini'aadan ma aha haddii aadan waddankaaga aadan ogoleyn in lagu noolaado dadka xuduudadaada adkayso iska soo celi qofka kuu soo galana baabuur soo saaro kusoo tuur waddankiisa waddan buu leeyahay awoodaad isticmaalaysa ee adigu aad meesha yare kulule aad degan tahay aad haddaad awood ku leedahay marna anaga noo imanaysaa waad noo qoslaysaa ismaaciil cumar geelo waxaad leedahay walaalaanay deris baa nahay markay ciyaalkaygi iyo dadkayga kuu yimaadaanna sida bini aadannimada ka baxsa baad ula dhaqmaysaa oo baabuurtaad marinaysaa derbiyada iyo sibidhadaad ku jiiraysaa war masaakiinta agoonta idin timidee adduunkao dhan baa la kala shaqaystaa malaayiin reer jabuuti annagana dhex degan waxbana ilaa haddana melihi waxa la yeelo melihiiga mana suurtooda anugu walaaltinimada ee bini aadannimada garanayaa soomaalinimada qofkii hilmaamay isagaa hilmaamay laakiin waxaa jira sida aad idinku qaar edab daran u leedihiin baanu annaguna qaar sankaa ka hadlaya u leenahay oo aan dhiigyo cabahoo waxba kale ogeyn cidna cid kama awood badna qof walba waddankiisa markuu joogo libaax weeyaan qof walbana wuu liqayaa qofka reer jabuuti hadda ethoobiya la jooga laba bisadood isweydiin maysa haddaa kurka ka jaro laakiin waa walaalkayoo anaan rabin inuu walaalkay dhinto ama aan dulmiyo maxaad ii dulmaysaa amba kuma dulmee hadh iyo habeen leelan wa nahaaran baad ila joogtaa ganacsatadaadii baa ila joogtaa xagaabaxayaashaadii baa ila jooga qofnana wax ma yeela anigu walaalnimi iyo gacmo furan bay ku soo dhoweeyaa maxaaniga tukaha dharan iga dhigay oo markaan somaliland iyo puntland iyo aan tago jabuuti uun aniga iga dhigay qof aan bini aadan ahayn maxaa iga dhigay aniga aniguba dadka waa soo dhoweeya walaal baan idin leeyahay waraan is-ixtiraamno nimayahow soomaaliyeed aan is-ixtiraamno anagu qofna kuma xadgudubna xadgudubka naga daaya qofna anagu kuma xadgudubna xadgudubka naga daaya nimayahow xadgudubka naga daaya haddana waxaan ka sugayaa shacabka reer jabuuti ina aad wax ka soo qabataan idinkaa shacabkiiyo hooyooyinkiiyo ilmaha yaree dhintay waa wiilashaadoo kale waad huruudaa wiilkaagoo kale weeyaan wiilkaaguna anigu ila joogaa ogo wiilkayga haddaad adu jabuuti ku dilayso anigana wiilkaagiibaa ila jooga ethoobiya qofnana lagama awood badna xoogna looma sheegan karo qof walbaba awood iyo wax walba waddankiisa wuu ku leeyahay waana qofna qof kama maarmo igama maarantid aniguna kaama maarmo madaxweynaha jabuutiyo ismaaciil cumar geele haddii aad tahay qof bini aadannimadu ku jirto oo inaba damiirkiisu shaqaynayo masaakiinta weliba intii hore iska ilow wiilkaas waa baaq waa kow waa laba waa saddex mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba waan kula hadlayaa iyo culimada iyo waxgaradka haddii aad tihiin ka soo jawaaba oo ka soo hadla oo ka waxna soo tusa cadaaladda horgeeya booliskii iyo askartii dishay iyo nimankii dirawaliinta ahaa ee miskiinka yar kelyaha kala baxay kelyaha iyo wadnaha kala baxay ee frinjeerka geliyey cadaaladda horkeen cadaaladda horkeen aan ku qanacno annaguna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waana salaam soomaali weyn sheergareeya fiidiyogaas waxaan doonayaa inuu nimanka dulmiyey miskiinka yar ee jabuuti lagu dulmiyey inay gaadho madaxweynaha jabuuti ciidanka booliska ee jabuuti shacabka jabuuti dhallinyarada gabdhaha hooyooyinka iyo aabayaasha iyo xuqaasha iyo culimaa udiinka haddaad xaq garanaysiin waan idin baryayaa dadku ma kala maarmaan hadda barya iga taagan tahay dadku ma kala maarmaane si sharci ah oo sharciga bini aadanka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada oo waafaqsan dadkaas ciidanka ee u awood sheegtay wiilkaas nooga soo xaalmariya nana soo tusa idinkoo cadaaladda hor keenay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu